سامية سلوه حسن ومدحوينها ودن كتنزانيا ونهوين ذي اللبادي حلك مدحوين كايسا قارد أفريكا وحي سعودال كومرايسا كينيا بوقشادة نيروبينا وحاكسو بحضي شريكوين لحيرا كوا صحافة كينيا يسوين وتبيين سامية او حلك قباتي مركي وقيريو ذي مدحويني هوري ودن كتنزانيا مقفولي او اي كحيقين واحد ايا دربوهو قانسو بانكولا قبلكا waxana boqoshayna ay ku martay wadamada Kenya iyo Uganda socdaalkeeda Kenya saxaafadu waxay si weyn u tabisay in dhamaan shaqaalaha maamuska saraakiisha ciidanka iyo ilaalada madaxweynaha wadanka Tanzania ay dhamaantood yihiin haween si gaar ah uga muuqato feejignaan iyo tabar shaqada ay hayaana arinta kale waxa weeye in dhamaan ilaalada iyo shaqaalaha kale ee madaxweynaha wadanka Tanzania Samia Suluhu Hassan ay xiran yihiin dhammaantood khamar inkastoo haweenku ay yihiin halbowle wadan kasta oo dunida haddana hoggaaminta Samia Suluhu Hassan waxay calaamad u tahay haweenka Afrika oo qayb badan oo kamid ay doonayaan in xilalka sare ay ka qabtaan dalalkooda booqashadeeda Kenya madaxweynaha Tanzania waxa la filayaa in wax weyn ay ka bedesho xilalka labada dal oo mugdi ku kala dhex jiray iyadoo khudbad ka jeedinaysay aqalka looga arimiyo Kenya oo barbar taagayay madaxweynaha waddankan Kenya Uhuru Kenyatta waxay tilmaamtay in gobolku u baahan yahay isdhexgal wada noolaansho iyo wax wada qabsi iyadoo arintaas adkeynaysa waxay sheegtay madaxweynaha Tanzania in magaca madaxweynaha Kenya uu yahay Uhuru oo noqonaya nabad iyo iyadoo ah Suluhu oo ah heshiis taasna ay tahay waytiri in laga dhabeeyo